adduunyo ku qaan gaartay qof walbay ogaabo adduunyo ku qaan gaartay sidaqaduna waa qol furaad quruxda lagu dhiibay munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxa ka soo qayb galay saraakiil masuuliyiin iyo odayaal dhaqan waxana soo qaban qaabiyay qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Daaru Nicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe ujeedka munaasabadda ayaa ahayd wareejinta deeq lacageed oo cadadkeedu gaarayo $15,000 taas oo lagu talagalay in lagu garab istaago Ismaaciil Cabdullaahi Cali kaas oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba deeqdan lacageed waxa iska soo ururiyay isla markaana iska kaashaday qurba joogta deegaanka ka soo jeeda iyo muassasada Daaru Nicma Foundation ugu horreyn waxa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdullaahi Dabagab oo ku hadlay magaca Daaru Nicma Foundation iyo Ibraahim Cali Naxar oo qurba joogta metelayay Daaru Nicma Foundation anoo ku hadlaya magacooda iyo afkoodaba Daaru Nicma Foundation waa wiilal iyo gabdho aad adinku dhasheen isu xil qaamay inay taakuleeyaan dadka sabarta daran ama agoonta ama jeebkoor uu liito muddo badan oo ay soo wareegtay 8 sano oo ka soo wareegtay markii la aasaasay ilaa abtunnaa howlo badan ayaa u suurta galay waxaa ka mid ahay in hadda saacadda la joogo ku dhawaad 50 arday ama agoon ah ama aan iska bixi karin waxbarashada ay waxbarasho ay ka bixiyaan laakiin waxaan metelayaa oon rabaa inaan afkooda ku hadlo qurba joogta adduunyada daafeera kala duwan ku nool waa mahadsan yihiin wax badan waxay sugayeen qurba joogtu waxay aruuriyeen oo wiilkoor iyo walaalahoor ku kaalmeeyeen maalin uun ay wareegi doonaan waxaan ilaahay sabab uga dhigay maanta inay wareegto gacantiisa geli doonto qaraabadaas qurbaha jirto oo soo wareeg soo aruursay dadkaas juhdigaas bixisay waxaan leeyahay mahadaha idinka gaarto maantana waxaad soo aruuriseen waxay ku wareegi doonaan meeshaad ugu talan gasheen Ismaaciil Cabdullaahi Cali waa mahadsantihiin ajri xasan ha idin ka siiyo nabadoon Sheekh Nuur oo ka mid ah odayaasha deegaanka Daaru Nicma ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay caawinta dadka ehelka ah ay u fidiyaan dhibana Ismaaciil الحمد لله رب العالمين وام هاد الهايا اسم كان ماشا كو قران ان كو عمل فلبا هدان دمونا ماشا وها كو قران ان وان كان كو قران ايا كو فرح سنه اد يا ده او فرح سنه مجلس كان امات كيسا يا ابني ان وان كان باشا كو قران يا دار النعمه نبضون شريف حسين جلعو يا وان عبد الله علي او اباه دله اسماعيل oo nafo ka ah lugaha ayaa u mahad celiyay dadkii soo xil qaamay caawinta wiilkan muddo dheer la ildarnaa xanuunkan waa maalin weyn oo maslaxad walaalnimo ama maslaxa iskaalmayn loo socdo waxaan ka mahad celiyayna arrintan sida loo qaabeeyay oo dalka iyo dibadda looga qaabeeyay oo xoolaha qarashka lagu bixiyay horta awalan ilaahay baa mahadda iskale nagu kulmiyay hoteelkan iyo xafladdan quruxda badan dad iska tabaalaysan oo walaalkooda dad dhalinyara ee aqoonyahanayna niman maaragtay diinta iyo dalka iyo dadka wax ka yaqaana ay wax u qabaayaan walaalkood ay ku taageerayaan walaal ilaahay baa mahadda iskale mahadda kalena iyaga iskale dadkaas iskale cid aas aastay iyo cid raadisay iyo cid juhdi ku bixisay cid walbaba waxaan leeyahay mahadda ka gaarto ugu dambeyn taliye Cali Goof jooge oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dadka looga baahan yahay ku dayashada dhalinyaradan caawisay wiilkan muddo la ildarnaa xanuunka waxaan leeyahay mahadiha ka gaarto dhalinyaradii sidaan u soo agaasintay soo farsamo gelisay oo dalkay dibadda inta kasoo adeegta qaraabadoodii inta u yeertay yiri aan aragno wiilkaas walaalkayna ah oo xanuunkaas lagu sheegay aan maanta feerina qaraabaduna marqaati ha nooga ahaataa waa kuma hadsan yihiin aan leeyahay haatee waxaan rabaa maxaa laga soo maray la isdhiimaayo waxaan hubaa 12 checkpoint iyo laga soo guuray waxii la soo daahday inay sidaas aheydaan u maleeyna dibari Ismaaciil Abwaan Cabdullaahi Cali ayaa dhowrkiisano ee la soo dhaafay la ildarnaa xanuunka naafanimo ee ka helay qaar ka dambeeyay jirkiisa gaar ahaan lugaha Maxamed Suleiman warbaahinta qaranka Muqdisho